isagu waxa bilaab ma yaanay hablihiina magaraasa magaalada magaran saay lagu dhibaateenayo waliba gaar ahaan xisbiga wadan ee dadka ku jira si gaar ah loo eegtaan oo garamaayo shakadaas waxa ku cid ku jira lama eegto waxa weey xisbiga wadanina waxa laga dhigay xisbi dadkiisana la laayo iyaguna kama si wanaagsan magaran saay uma dhidhiya funta marka laga hadlayo meesha habl dadkiina waa naga dhamaadeen xisbigina xisbi ka cayay isaga laftiisu ma xisbigan xisbiyada kale oo ku jira lama laayaan oo garamaayo fiinka loo laayay meesha idinku dhibaato ba xisbigan dhibaato ma ku qabtaan idinku dhibaato ayuu ma ku qabtaan soomaad garan waxaan dhibaato ahayd kama soo gaareen meeshaas cidii dhidhi marka cidii gala xun sheegay cidii gala waligaa meediga xabada bilaabi jiray war Hargeysa sidee inaan reerka magaalada Hargeysa iskale magaalada lagu dhibaatay arintaas oo arana eegan karno ma inamada yar waa inaan magaran saayil kadab dambe waa inaan calaalin waa in madax laga toogtay iyagii hooyadooda iyagii hooyadooda meeshii ku dilay waxa laygu yiri maaha magaran saayay eeriyadan maaha oo macnaha magaran saayay maaha ee santarka magaalada maaha meel kale oo magaran saayay xaafadaha iyo meesha jigjigeeri eeriyada weyn meesha lagu dilay baan malaynay meesha lagu dilay waa eeriyada jigjigeeri waxa san malaynay soomaal garan waxa weeye marka nimankaasi gaaray wateen baa lidi baangayal bay madaxa kala dhaceen gabadha waana yaacay markii dambe soomaal garan haddaa orodaan iyo haddaa dabada aabihiin gashaan ba waa laga soo saaraya ragguna waxa weeye waa saaki doonaan Hargeysana meel lagu badbaado horta maaha meel lagu dhuluma kara maaha waa la magaran saayay waana isku soo waana dalid helay waxaan leeyahay arinta dhalinyarada halkan iga daawanaysa fadlan barnaamijkan geey Garcia dhalinyarada meesha iga daawanaysa wax sharci ah la ilaahada magaran saa meesha Soomaaliland ka shaqeeyaa ma jirto waxa weeye if you want a peace haddaan nabad u baahan tahay prepare for war dagaal diyaar garow nabad ma rabtaa soo nabad ma rabtid in lagu nabad geliyo ma rabtid waana dagaal diyaar garowda kama tudin u tudan qofku siduu dhaqmay waa la dhaqanta meesha wax sharci la raadiyo iyo wax odayaal la ilaahdayo iyo gabadha magaran saayay arinta hal dhameeyo magiyo wax noocaasay arintaasi gabadhaas dhigeed intaan qalalin waa in cidii waxa samaysay ma aha macnaha laga soo jarmali waa in aakhira meeshii loo badnaa loo dadka loo dira aakhira waa in meeshii loo badnaa waa in loo dira dadkaas waayo nimanka gabadha farasaaray wax allee wax kula hedeen ma jirto dumarkii caruurtii baa laydiin weydaartay qaar idinka iska midina waa nooga hayo laascaanood bay qaar joogaan haday doonaan qaar beesha kamidina laascaanood bay leeyeen jihad baan kaga jiraan jihad oo reero kale la dagaalamayaan hablahoodina Hargeysa ayaa lagu bahdilayaa oo kalba sidii la doonaa laga yeelay sidii la doonaa ayaa laga yeelay waxa soo aqbalayna ma dhalinyarta waxaan leeyahay anigu ma lama hadlayo odayaal lama hadlayo xildhibaano la hadli maayo qaar xisbiya ku jira la hadli maayo waxaan u caawa la hadlayaa oo halkan fariinta rabaa inaan gaarsiiyo waa dhalinyarada gacanta fudud leh inamada yar meesha jooga waa taqaanaane ama ha joogan cadaan ahay maadaan ama meeshii makhnuudada ahay maadaan muxuu ahaa meeshii ee hidda dhowr hay maadaan inamada yar xarunta makhnuudada lagama waayay raadsada meel walba gaarigooda waa taqaanaan everybody knows uu yaqaan qof walba gaarigooda waa taqaanaan nimankaas raadsada ama ha joogan magaraasa imperial hotel joogan ama magaraasa ay meesha dhaqanbiisa joogan ama abaarsabaha tagaan inamada yar gawaadhi gaarigooda waa taqaanaan meeshii joogan waa taqaanaan waa in si toos ah u raadsataa dadka arrada gana la hadlay si toosa way u raadsataan gaarigooda nambarkiisa haddii maca gaariga ay bedelaan nimanka lama waayo ilmo musabbiix waa la yaqaana waa cawaan dhashay oo magaraasa waliba dhaman daadina oo meel haddii laga helo magaraasa hooyadood magaraasa ay aakhira loo diray nimankaasi magaalada ay joogan gabadhida way kala bedelaan waan ogahay way adkaanaysaa in gaari lagu raadiyo laakiin waxaan ugu dii sheegayaa nimankaasi kullay meelo ayuu badi war meelahay u badan yihiin taga ku caweeyaan nimankani meelahay u badan yihiin magaalada way yaqaanaan wala si qaanaan ama Masoor Hotel ama Summer Time nimanka lagama waayo meel eerida lagama waayo Soomaalgan waxaana magaran saay ku jiray Kii Axmed Muusa ku jiray leeyahay oo musabbixii u dhalay iyo kuwi kale magaran saay iguna de la socon jiray wax la cunun jiray waa intaas marka waxa weeye Imperial ama laga waayo maayo ama Summer Time laga waayo maayo ama laga waayi maayo magaraasa meel kale laga waayi maayay waxaan idiin sheegayaa hubna waa haysataan baaskooladna waa haysataan taga meeshaaso magaraasa ay ku dhiijiye gabigiisa ku dhiijiye waa ina ku dhiijisan ma fahant ku dhiiji waa ina Hargeysa bilaabataa ku dhiiji ku dhibqi waa ina Hargeysa bilaabataa wax ka soconaya ma jiraa
واحد كلاس عني والله هنا يجري وبلا تلا تلا يجري صمد قرب إن ما غيرها تلا جوار بيدو ده يوحى لي وطن يوحى المجران سامران إجليان وكليسة ورهبين قرها هذا وقت سيسان والله believe me or not believe me or not هذا وقت سيسان within 3 hours 3 hours هذا وقت سيسان وسهل سان ينقص ما فهمت نمان مجران سائل هواي ما واهبا هدي مع جاري كلا يقعد وان درن صر هاي أو يمك تذكر واحد كل أيام أو مرك هبين كي تذكر لين أيام جوادو حك حيستان شعر بك حيستان أو مجران سيد ما ترك ند الهري يقول نحسبك ودنا كتر صنع أو الحري بنركيو واحد سوق حيستان جواد عد عد أو نمبر مجران سائل دولة ملها وجاري شعبي والواقع دقيا جاري شعب والواقع دقيا كدي بالوجود بعينه والقى عري مرك دمنا مرك واحد صميم إنسان إن جواديدان مجران سايه شعب كيدو كم كحيست جوادو الليذين جوادي شعب الليذين جاري شعب كحيستا وليبارو حس قرط لها إسكر رقدن كحيستا إسكر رقدن شامبو حيران كحيستا شامبو حيران أنت مجران سايه حافظة أما علامة أما الكاتشرتو أما مجران سايه محمد جري السمو أنت هالك جاري استاجسان جاري أنت هالك دكتور جاري دن أو شامبو حيرانة أو دن يرى أو مدول بفاش ستو فاش يباس كل ده ستو قاري هلا صار سمعت قم قاري قاو حصار إنسان وقاري دنو شامبو حيران صدق قف أو هو يسب حصار إنسان نمان كنا قاري هو ده الدل نمبر كود على الجرين لا يود ده بين باي قاري كحيسان يعني ورنو وش مهل إنسان ستو سوه اللي ميسان لكن قاري شامبو حيران كا ما راح أتوه ميسان إني من كاسو تشوجان هردكتا أفهمت نحن كنا صوت عشده وديه وحده يد ماشي كل شو قد مقرصة ماله مخبراته ماله مخبراته اللي هو أي ماي الإمام مصبيح الإمام مصبيحي مخبراته مال لقط تنتهيه مال مقرصة عشش اللي هو عب اللي هو أي ماي واتقى أنني كررت كذا قاري دم لك حيست قاري دم ما فهمت ما هم مقرصة إني سو قل اللي رأتني وح أكفر ديا يوح وديك شو قد يوح حقي الناقة مع وح أويا قصة مشوش ما فهمت دمر كيس كده يا يجا دمر كيا نقول ثابنا لكن وحوي دبكة صار يسمو دال كي تشوجان هدوه الدوري هاي قبل يصير رفع رفع دمام والله بالله تلاه دكان دكان كده وح كوكا وطن باب بنك تلا دع وح كلام الدلة آخر وترى عيد وح يسكو يسكو يدير سوالفين شرب والله قرصها قرصك في عن وأنا وهذه شيء قام قرني قاري قاس يسكر رجلا دبلة وقليه دليل ديو دوي تشوجان دبلة وقليه بان قدينا وحينا هالكا قاريقا لصارو بقول دالن يراء هو ديلا دا مقالا دا مدوال بهور ديكتا قاريقا دا هور ديكتا مفاني هور ديكتا كبارا دي منكاس مهارد دا كوه شانا معا مهارد دا وحبي يانا كبحين عدد جوكس معا يانا وحو كبحين بان قدها هالا قلا بان قدها هالا قلا تا وحن شاقيا مقرانسا ساا قبادا وصواري الله يدين وقرانيسان وحادي رجيني إلا عرين تا كسو قوليسان دونتان وفيدو يدان نمكا كسو دوبتان iyoo magaraas ay idinku garaacayay idinku magaraas ay wax walba adnimanka arimaha ku sameeysa wax ka soo duubtan ma hawleelka fadhiya ka soo duubtan aragay soo daraana soo dhigaya garaacay naga daay kol kol joojiya ya dagaal nimankaas qaab noocaas ha lagu magaraas ay lagu raadsado nimankaasna magaraas ay waa meel ka saarta magaalada idinka iskale magaalada idinka la idinku yimid dadkan oromada ay hoonada ah meel ka saar hoono hadaad magaraas ay meel ka saar weeydo هذا والله مقرص أو يكوسو كاد تغيير. أنا تاني تحصل عليه. وعي. قلوب كاب مقرص هذا حاضر ربعنا مقرص كل عباديست هل كل عباديست. لمن كون كل عباديست أولي. سوى ناس كل عباديست. وعي حشود ملها كرامة ملها. وأن من كم هبلها عجي مقرص الدمر كعجي مقرص عرضي كوي دارنا هي. وعي. كوا دجال كتير وحن لي. إدي شوقي يورا مقرص ما شاء الله راهضو. ما شاء الله راهضو. إن لس عرض. أجر دجال كاسي. دقال هذا كوي لما تشر معها والدقال مصبيح والدبلة كريحة يوويان دقال هذا قدم كوي شرت معها أدو دارودنا الدقال كل ما تشرت للبهانتنا اسمها إسان إيه وحش كوي إسان لما تشرتوا موسى إسحيان موسى للبهانت إسحيان مركا مدام موسى للبهانت إسحيان وخلبح إن هذا خلبح دوي شقاة دقال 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 هذا كله لما تشرت شقاة الله لي شقاة كله يضحي دقال خلاص عارض مجرد سكسع لما تشرتوا يا ninka doonta dagaalka ka socda danoodii yahow ninki doonta iska daafaca dagaalkan iyaga doontay iyagaara la rabaa inay iska daafacaan iyaga laftooda
ayaa la rabaa inay dagaal isii dafaan kuwa askarta meesha ku jiray la qaldan waxan leey waa qorigiina magaran saay kala soo bax meesha iska soo bax qorigiina dad oo dadka kala ku wareejiye haddii qoriga macala soo bixi kari weydo dadka kale aad isleedahay waa la dulminayaa ku wareej dulmi inagu ma rabno ma fahant way arinta kale waxaan ka hadlayaa magaran saay arinta qoomuludka horta magaalada Hargeysa waxaad moodaysaa magaalada Hargeysa horta anaga iskale anaga Eelubeyda magaalada Hargeysa uma malaynayo horta anigu in qoomulud noocaasi uu ka jiro ma aaminsani in Hargeysa qoomulud ka jiro horta uma aaminsani sideedaba maadaama aan hay dadkii magaalada iska lahaa ma aaminsani in Hargeysa qoomulud ka jiro laakiin nimanka waxaan maalin walba dadka u sheegaya magaalada rabaa inay fadaraha ka dhigaan waa nimanka